زاهر كيك القورة سرايا من نصغى ماو انسدو يا هيك نويك نسيبك نصار gayiga soomaalidu xilligii uu ku jiray gacanta gumeystaha Soomaaliland waxay ahayd halkii ugu horeysay ee laga taago calan xor ah oo ay Soomaali leedahay helista goobnimadu xilligaasi shacabka Soomaaliland waxa ay ku ahayd dareen nafur ah oo ay dad badan darteed u dhinteen waxana uu dareenkaasi hir galay markii 2 bishii May 1906kii wafdi ka socda Soomaaliland oo uu hoggaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliland Maxamed Haaji Ibraahin Ciigaal ay tageen London halkaasii oo lagu soo kala saxiixday in Soomaali Soomaaliland xornimadeeda ay ka qaadato mustaqmaradda Ingiriiska 26kii Juun 1906kii sugeynayeen sangi zaino serma waydo hilacdayo sagal maanta daruurado sigadinaga maydhayo saqdhaxaanu ahayne kiisoo saaray cadceedo samadakii wekaaye xidiga mid la siiyayo saaxirkii kala guure sarayo manusqamawa ansidu yahay egno ka nasib ka nasare guud ahaan shacabku waxa ay xilligaasi aad u soo dhaweeyeen xornimada iyagoo aad ugu faraxsanaa in dhulkooda uu ka baxo gumeystuhu Allah u naxariistay Abwaan Abdullahi Sultan Timacade ayaa kamid ahaa abwaanadii habeenkii calansaarka ka tiriyay gabayadii quluubta dadka raad raaca weyn ku reebay waa tani Maryan Abdullahi Sultan Timacade oo kamida hablihii uu dhalay Allah u naxariistay Abwaan Abdullahi Sultan Timacade oo ka waramaysa taariikhdaasi waxa ay ka hayso ma intii calanka la taagay intaan la taagin ee laba jikaarsan tahay abdullah suudow wuxuu joogay alay baday wuxuu ka fikirayay calanka ma kala joojo wuxuu oran lahaa wuxuu tagalay tukaan nin baa soo galay inuu yar wada ninkii baa yiri war shaarka u soo bixin shaarkii baa ka yaraaday wuxuu kuu ka yar yahay ka u soo siib su'aasha ka nasiib ka nasaar halkaasuu ka helay cabdullaahi suudaan soo ka fikiraya maalintii ugu qaalisnayd ee soomaali ugu qaalisnayd ee soomaaliland ugu qaalisnayd wuxuu odhan lahaa ammaan iyo jacayl iyo gubaysi nacagna soo dhammaystay maalintaa ayuu halkaa ka helay 26kii Juun caalamka ingiriiska oo birta saaran keenuna gacanta lagu hayo cabdullaahi suudaan gacanta isagaa saaray ingiriiska keenyana wuu qaaday wuxuu yidhi sarreeyo manuskaamo sayruuqii afrikaado kii soomaali xoreeyow saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadcido soomaalo iscunaysa sabka qayr shaqda qaylo dhawaaqiyo subculays u cabaystiyo soomaalo kala taagan saf walaalo ka yeelo saqdhaxaanu ahayne sagal maanka daruuray oo sigadii naga maydho sarreeyo manuskaamo saaxirkii kala guuray bala siduu yahay eega kana siib kana saar gacantiisu cabdillaah ku soo qaaday caalamkii ingiriiska caalamkeennina kor buu qaaday marka waxaan leeyahay soomaaliland ma yara mana qaali weeyaan mana adduunyada oo dhanna waxaa magaca soomaadka iftiyay maantii 16-kii shuu laga saaray calanka soomaaliland shuux yar baa nagu daayay kararna uu joogay meesha dibad dadkii yaacay ilaa maqaxida yuusufiya isteeshka uu yaacay baana habeenkiina qoladii geed kula jabtay baan ahaa 26kii maalin wax loo dhigaa jirin bay ahayd maalinaana ilmaha hooyadu tabeen bay ahayd iyo odaygu toona maalintaas waxay ahayd maalin aad iyo aad loogu soo rabaaday oo maanta magac iyo muuqba ku leh oo ka dhex muuqata dadka oo ninkii maalintaa joogay iyo ninka maanta jooga anay iskuba ra'yi ahayn waxbaba lama aha bal dadkan imika jooga annagu maalintaasi ka nasiib ka nasaar baanu u taagnay
قالكو إلمين يا مان تي لو ديبي على كيس أنت الله ذو دبي بلو ديبي Soomaaliland oo ay aqoonsadeen 35 dal oo kamid ah golaha amniga qaramada midoobay ayaa 4 isho ay xornimadeeda kaga horeysay koonfurta Soomaaliya kadib jacayl ay shacabku u qabeen xilligaasi 5 Soomaaliyeed oo mid ah ayaa waxa ay la midoobeen koonfurti Soomaaliya oo iyagu markaasi xornimada ka qaatay gumeystihii Talyaaniga 1 July 1960kii doonistii xilligaasi ee Soomaali weyn oo ku soo idlaatay dhibaato iyo tacadi shacab ka minnima doonka ahaa ee Soomaaliland ay ka dhaxleen ayaa waxa Soomaaliland ay xornimadeeda dib ula soo noqotay 1919kii markale xurriyadeedii ka luntay 60kii hadaba shacabka gobolka Gibiley sidee u arkaan munaasabada xuska 26ka Juun oo ku beegan markii ay Soomaaliland xornimadeeda ka qaadatay 1960kii mustaamaradii Ingiriiska todow waa maalintii xornimada aynu qaadanay Soomaaliland xornimada ay qaadatay waa maalintii ku suntanayd ee xornimadeena iyo qarannimada Soomaaliland waa maalin qaali ah waa maalintii horeysay ee calan Soomaalida dhulka laga taagay waa maalintii ummadu ay wax noqotay ee wadanka iyo dadku baraarugeen marka muhiimad gaar ah ayay ino leedahay inaga 26ka Juun Soomaaliya oo dhan baa way u leedahay laakiin Soomaaliland gaar ahaan waxay u leedahay muhiimad gaar ah aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maalintan ee Soomaalilandna waa maalin qiimo weyn u leh waxaynu maanta nahayna maynu ahaaneen hadii aanu ilaahay maalintaasi inna waafajinin oo inaan u halgamin ingiriiski anagaga dhalin anagaga dhiman haysku aasin ninkii loo oran jiray sharmaar ka xagaa dheere ee reegabili mushaahar buu ingiriisku siin jiray si ugu xukuma dadka haddii kale shilin uun baa malaha la isku gumaystay ninkii wuxuu ahaa u soo celiyay markuu yidhi dalka ka bax mushaharkii intii uu ka qaadanayay ingiriiska fadhiyay oo buu ku wariyay ma waxaan waxa ahayn baad siinaysay buu yidhi intuu farq ugu shubay buu mushaharkaaga waa kana qaado nagana guur sikriye nooc ibraahin telefishinka cba gobolka gabiley